ciidanka booliska Soomaaliland ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in xabsiga loo taxabay boqor Cismaan oo Buurmadow goor dhaweeyto magaalada Hargeysa. Sidaasina waxa warbaahinta u sheegay gaashaanla sare Faisal Xiis oo ah afayeenka ciidanka booliska Soomaaliland. Gaashaanla sare Faisal Xiis waxa uu sheegay in boqor Cismaan Buurmadow uu kaga dhawaaqay meel ka mid ah gudaha maamul goboleedka Puntland arrimo lid ku ah qarinimada Soomaaliland. Gaashaanla sare Faisal Xiis isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yiri: waxaan isku kiyeelay awo bisho ay tahay sagaalito bisha afraad laba kun iyo siddeed iyo toban goorey saacadu haysteedii habeenimo ciidanka booliisku waxay soo xireen boqor Cismaan Buurmadow, kaasi oo lagu eedeynayo inuu galay dembi qaradubis ah, isagoo Buudlaan kaga dhawaaqay arrin qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ku ah, isagoo faafiyey warar been ah oo aan sal yaraato lahayn. Ciidanka booliisku markuu falkaa galay waxay bilaabeen baaris aad iyo aad qoto dheer leh, way soo qabteen iyagoo u maray xadhigiisa sifo sharciga waafaqsan, iyagoo u maray waxaana loo soo jaray, waxaa la yiraahdaa war rafres ama mandaat kasuuro ayaa loo soo jaray. Wuxuu xidhan yahay, wuxuu ku weydiisan yahay qodobka 212 iyo qodobka 328, isagoo iskiis isaga ayaa u tagay Puntland, isaga ayaa Puntland u tagay cid u fasaxday iyo cid ogolaatay midna ma jirto. Falalkaas qaradubiskaana halkaa uu tagay buu kaga dhawaaqay. Waanu xidhan yahay, waxaana loo hayaa marag muujo ku filan inuu dembiga galay. Gaashaanla sare Faisal Xiis waxa uu sheegay in sharciga Soomaaliland loo siman yahay, isla markaasina boqor Cismaan Buurmadow la horgeyn doono maxkamadda iyo xeer ilaalinta. waxa weeye dembiga isaga keligiis baa galay, mas-uuliyadda ciqaabtu waa shaqsi. Wuxuu xidhan yahay, waxaana si degdeg ah loogu gudbin doonaa xeelalinta iyo maxkamadda awoodda, wuuna mutaysan doonaa haddii ilaa ka dhigo dembiga u galay ciqaabtiisa. Cabdiqaadir Cabdullaahi Nuur iyo Cawl Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Soomaaliland.